Antu mai lara ilam hami ngabarini. Intaasi inta kadati olabaati hami ngafarti hami ngadata kajarni. Xala dabaareed oo aad u daran ayaa ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaana ka sii diraya dadka ku sugan deegaanada qaar ee aanan soo bixin kadib markii tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo laga soo sheegay in dadkii qaar ay ka soo barakaceen halka kuwa kalena ay ku adkeysanayaan inay sii joogaan wax garadka iyo odayaasha deegaan lagu magacaabo Yurkud oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Sagarbahaare ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta ee ilaa iyo hadda ay sheegeen inaysan gaarin wax hay'ad ah ama gargaar ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Jubbaland oo ay hoosagaan sanadkan waxaan ugu dhacay abaar aad u daran baan ugu dhacay Yurkud waxay ka kooban tahay deegaan 38 tuulo ka kooban tahay 38 tuuladii dadkii joogay way soo qaxeen waxay isugu imaaneen ceelka Yurkud shaashin ma jiro xoolo ma jiraan xoolo geel booqaadka ari ilo waa laga soo tegey geelii baa ku darsamay hooyadaas ama falka may ku codsadaana in dowladda federaalka Soomaaliyeed may ku codsadaana in si degdeg hormuud ah la deer meel leedahay haddii dalluu hadda una ka jarir geeka tumu yoonay too taariikh tumu yoonay too toddobaad ah haddii sodoshe la handeerna in wadankaasi walbadan ka laagsimaayaan dowladda federaalka iyo hay'adaha kuwa maaliga ayaa kuwa kale ba in waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo dhibaato badan baa ka jirta soddon tuula ku soo barakacday iyagoo ayada markii hore yaa la beegtayneen yaa haddana soddon tuula ku soo barakacday meel wax laga qabto waa garan weynay abaaraha allaa riday allaa bixin kara laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gobolka Gedo hay'adaha ka shaqeeya kuwa maaliga ah ee kuwa kaleba inaadna soo gaaraan Yurkud ay soo gaaraan dad badan ayaa qaarkood geeri ku mutaystay xoolihiina warkooda daa dadka ayaa ku dhow inay iyagii naftooda meel u waayaan keliyana ma ahan Jubbaland halka ay dhibaatadu ka taagan tahay waxaase la mid ah maamulada Hirshabelle Galmudug Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gobolkiisa bokool xaalad bani aadanimo ay ka taagan tahay Cumar Guxurbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.